Raysal wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray in ay qabsadeen ciidanka dawladda federaalka ah ee Itoobiya magaalada Makale oo caasimad u ah maamulka Tigreega bartilmaameedkooduna uu ahaa. Waxaana uu dhignaa qoraalkaasi: dadka Tigreegu waxay si cad u muujiyeen inaanay la socon TPLF dhammaan furimaha dagaalka ee ay ciidamada xoogga dalka Itoobiya ka gaadheen guusha. Dadka Tigreega ahi waxay u muujiyeen wadaniyad iyo ixtiraam ay u hayaan ciidanka waddanka Itoobiya. Marka laga reebo, buu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, inta yar ee sharwadayaasha ah ee hubaysan waa TPLF ah. Waxay sameeyeen shacabku intii karaankooda ahayd in ay taageeraan ciidamada waddanka Itoobiya ilaa iyo ay ka galeen magaalada Makale ee caasimadda ismaamulka Tigreega. Tani waxay soo dedejinaysaa, buu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, jabkii kooxda TPLF iyo guusha ciidanka militariga ah ee waddanka Itoobiya. Sinaba uguma habboona shacabka, dadka Tigreega ayaa runta u istaagay kana hor yimi ujeedooyinkooda kooxda TPLF, waxayna taageero la hadlay shacabka Tigreegu u muujiyeen, buu qoraalkaasi ku yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ilaa iyo ay ka gaadhayeen ciidamada xoogga Itoobiya magaalada Makale ee xarunta u ah ismaamulka Tigreega. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo qoraalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: dawladda dhexe ee Itoobiya waxa ay burburisay isbitaallo, iskuullo iyo buundooyin iyo waddooyin ka dhisan magaalada iyo hareeraheeda waa Makale ah. Waxaana aanu ballan qaadaynaa inaanu sidoodii ku soo celin doono sida ugu dhaqsaha badan si aanu u caawino dadka Tigreega ah in ay ku naaloodaan nabadgelyo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waraaqdan uu ku soo qoray bartiisa Facebook oo ku qornayd luqadda Amhaariga ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey: ololaha muwaadiniinta aan waxba galabsan waxa ay si sahlan ku galeen magaalada Makale iyaga oo aan waxyeelo u geysan aasaarta qadiimiga ah iyo waxyaabaha Itoobiya u muhiimka ahaa ee ku yiilay magaalada Makale. Dhinaca kale, daawadayaal kooxda Tigreega ah ee kasoo horjeeday dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya ee muddooyinkii u dambeysay uu dagaalku ku dhex marayay gobolka Tigreega ayaan wax war ah ka soo saarin hadalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaase la filayaa saacadaha soo socda inay iyaguna ka hadli doonaan dhankooda guusha ay ka sheeganayso dagaalkii ku dhex marayay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Tigreega.